شركني وحوا كم علمي وجود دمبي وجسد مقالة دبورة مع عاصمة قبل كاودر بيلا كم إذا بيلا دك قبل هذا قلبيت كسم عالي لان ولا قصو سعر إنك بيعم بصير رسمية وقم من نهون دونان اسم الحاكم ككل مية تلا دن تلك سم عالي لان هيا بدو دو تاجر دو دنا كم وشين دونان اسم الحزب ككل مية مناسبة دنا يقوب جو كاين قدومي الحزب ككل مية أنا مشرع جدا مدعوين اسم الحزب ككل مية مدن موسى بيه عبدي يمد عوينك إيجانك سومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيدي يقار كم إذا قلاه وسيريدا وقورنتي وعا هذا لك قاتي سلطانك قودة بلاسي سلطان عبد الرحمن جامع دول وعانا وكدواتيي شير دير كدب ودور ويك سعودي قد دي وحيكو ساقونا ندي أين نسي عصد ما أنت سومالي لان قرقور إيساه إن كفر إستان ميل فرستان waxay go'aansadeen iyadoo markii horeba kulmiye ay ku jireen inay si cad oo boreer ah oo biyo kama dhibcaan ah kulmiye u dhex degaan hadii urur la furo oo saaka la furo ama dib loo furo hadii meel kasta wax hawl kasta ka timaado maskaxda iyo muruqa iyo maalka ba reerkaasi waxaan nigu ogahay kulmiy geestooda waa hadalka iska daba qaatay qaar kamida golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland iyo salaadiinta dhaqanka waxaan yiraahdeen sida tan nabashan maantu waa madal la isugu yimid oo hal doorkii Soomaaliland iyo gobolka hawdu loo dhinay ku dhan yihiin marka ugu horeysa haddaanu madax dhaqankiinahay waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo aan u bogaadinayaa beela habal cafaan iyo sultaankooda guud sultaan cabdiraxmaan jaamac dhowal ee maanta gartay masiirkii reerka inay meel doog la dejiyaan oo ay u hoggaamiyaan iyagoo sahan ugu maqlaa sahankii u dejiyey meel barwaaqo leh waxaan idin leeyahay waad asiibteen aad iyo aad baad u asiibteen waan idinku hambalyeynayaa sultaan cabdiraxmaan iyo taageerayaasha luxdan ee beeshiisa waxaan leeyahay waxaa qaadateen go'aan wanaagsan waxaa samayseen ceelalyo fiican haddii xamaamtiinnii aad saarteen awr layliya oo aan jarabaradahaynoo buubaala oo idiin la biqleeyey waxaan leeyahay maanta waxa soo saarteen awr hayina gurgurshaa ah maanta waxaan si mug leh sida suldaanku u sheegay oo yar iyo weynba leh aan masiirkayaga iyo mustaqbalkayaga ku biirsanaynaa inaanu ka mid noqonno annagoo isku dhan xisbiga kulmiye oo ah mid ahdaaftiisa siyaasigii ay dalka iyo dadkaba wada deeqday ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga kulmiye caana musharaca jagada madaxweyne ee xisbiga kulmiye mudane muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayli oo iyagu maanta xaadir u ahaa munaasibaddani sultaan cabdiraxmaan sida qeexan ee qodobaysan ee uu hadalka ugu bilaabay oo aad sodhonsa shirkii waanu furay waanu xidhay waa kaa guddoom abaalka aad xisbiga gashayna kulmiye waa gudaansan sidii raggii hore uu yidhi maanta adigaa abaal gashadee abaalkii kulmiyena insha allah waad ka heli doontaa waana xeer aad noo dhigtee waa ku mahadsantahay waxaan aad iyo aad ugu mahadbelinayaa uguna mahadnaqayaa beelaha barcafaan ee hormood ka yahay suldaan cabdiraxmaan jaamac dhowal sida sharafta iyo milgaha leh iyo midnimada leh ay ugu soo tashadeen ayuna arkeen dantoodii inay ku jirto xisbiga kulmiye oo maanta dalka hogaamiya isku soo wada duuba munaasibaddan ayaa waxay ku dhammaatay jawi degan oo farxad ku dheehan tahay xuseen caatay iyo jaamac xuseen gaafni telefishinka caalamiga universal magaalada Burma.